iyo waalid helin. Runtii doorka ugu muhiimsan waxa ka qaadan kara baad waxbarashada, maadaama in ilmaha lagu ximaasho ay keenayso inay waalidku fahamsanayn, ama imika markaad u fiirsato cilmi baarisaha ugu badan ee laga sameeyo caruurta la dayaco ama caruurta sidoo kale lagu xoogsado, waxay u badan yihiin ama 50% ama majority of the study-ga hadda la fiirsado waxay tilmaamayaan in waalidka caruurtan ku xoogsanaya aan waxna akhriyin waxna qorin.